magaalada saylac waa magaalo taariikhiya oo aad u daaweyn rasmi ahaanna looma yaqaano markii ugu horreysay ee la degay balse waxaa lagu tilmaamaa inay ka mid tahay magaalooyinka ugu horreeyey ee ka hirgalay bariga qaaradda afrika haddaba daawade maxaad ka taqaanaa taariikhda faca weyn ee magaalada saylac waa arrintaynu ku eegayno barnaamijkeenna kan magaalada saylac ayaa waxay ku taallaa cidhifka waqooyi galbeed ee xeebta somalilan iyadoo u dhow xuduudda dhinaca jabuuti taariikhdii hore waxay xarun u ahaan jirtay saylac boqortooyooyinkii ifaad iyo awdal xilligana waa magaalo madaxda gobolka salal ee somalilan magaalada saylac waxay soo dhisneyd qarniyo tiro badan waxaa isaga dambeeyey boqortooyooyin badan oo muslim iyo kristaanba isugu jira waxaa ka soo dhacay dagaallo fara badan iyadoo kulaba qolo ay qabsan jirtay waxaa soo dhisnayd muddo fara badan ka hor diinta islaamku intii aanay soo bixin sida ku cad buugga lagu magacaabo the peribles of ersian sea kana warrama taariikhdii hore ee griigga waxaa lagu sheegay in magaalada saylac ay jirtay islaamka hortii isla markaasina ay ahayd meel ganacsigu uu ku xooggan yahay ganacsigaasi oo u dhexeeyey soomaalidii dhulkan deganeyd iyo masaaridii hore hase ahaatee dokumentiskan amaba qoraalkan griigga waxaa lagu sheegay in ay saylac xilligaasi ahayd mid magac kale leh magacaasi oo la odhan jiray afaleti diinta islaamka ayaa saylac soo gaadhay wax yar uun kadib markii nebi maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee iyo axsaabtiisu ay u hujroodeen dhinaca magaalada madiina waxaana magaalada saylac iminka ka sii muuqda raadad muujinaya in ay saylac ka mid ahayd meelihii ugu horreeyey qaaradda afrika ee ay diinta islaamku ay soo gashay sida masjidka qiblateynka kaasi oo leh laba qibladood oo midi kacbada eegayso midina u jeedo dhinaca baytulquduse taasi oo maraka noqonaysa in masaajidkan la dhisay intii aan rasuulkeenna naxariis guudkiisa ahatee aan la farin inuu dadka dhinaca kacbada u tukiyo inkasta oo iminka qibladaa hore iyo guud ahaan masaajidka badankiisuba ay baaba'een si aynu haddaba macluumaad dheeraad ah aynu uga sii helno taariikhda faca weyn ee magaalada saylac bal aynu eegno bugaagtii laga qoray iyo raggii sahamayaasha ahaa ee soo maray amaba wax ka qoray magaalada saylac dhammaadkii qarnigii toddobaad qoraaga la odhan jiray yacquubi ayaa wax ka qoray isaga oo sheegay in xilliga ay saylac ahayd magaalo weyn oo ay deggan yihiin dad soomaali ah oo muslimiina taariikhdu markay ahayd 1311kii waxaa magaalada saylac yimi badmareenkii iyo qoraagii caanka ahaa ee u dhashay dalka morocco ee la odhan jiray ibnu batuuta ibnu batuuta waxa uu ku sheegay buuggiisa lagu magacaabo albuldani in uu ka soo kaci timay dalka yeman kadib markii uu 4 maalmood badda ku soo jirayna halkii ugu horreysay ee uu qaaradda afrika ka soo cagadhigtay ay ahayd magaalada saylac waxa uu ibnu batuuta sheegay oo kale in xilligaasi ay saylac ahayd magaalo aad u weyn oo dhisan isla markaasina ay ku noolaayeen dad madmadow oo muslimiin ah oo haysta madhabta shaaficiyada ee diinta islaamka waxaana ay dhaqan jireen buu yidhi dadkaasu geel iyo ari ibnu batuuta waxa uu sheegay in xilligaasi saylac ay lahayd suuq weyn iyo sariibad iyada oo magaalada lagu qali jiray buu yidhi geela taas oo dhiiggiisu meel kasta uu daadsanaa sidoo kale kalluun fara badan ayaa lagu isticmaalayay buu yidhi ibnu batuuta
magaalada Seelac waxay noqotay marin ganacsi oo aad u muhiim ah. Waxay isku xulay ganacsigii ka imanayay dalalka Carabta, Hindiya ilaa Bariga Fog. Kaasi oo Seelac lagu keeni jiray doonyo, kadibna waxaa loo gudbin jiray dhinaca Itoobiya siiba magaalada Hareer. Iyadoo Hareerna looga sii qaadi jiray dhinaca gobollada kale ee Itoobiya. Waxaa lagu qaadi jiray awr. Awrtaasi ayaa marka ay soo noqdaana waxa ay keeni jireen ganacsi kale oo kala duwan oo alaabooyin kala duwan isugu jira kuwaasi oo laga sii dhoofin jiray magaalada Seelac. Haddaba maadaama ay Seelac noqotay marin weyn oo ganacsi waxaa in leeraada ku soo eegtay boqortooyadii Kiristaanka ee Abasiiniya oo dhinaca kalena walaac ka qabtay diinta Islaamka oo si xoogan ugu fidisay waqtigaasi bariga qaaradda Afrika. Waqtigaasi ma jirin inta badan xuduudaha maanta la isticmaalo ee dowladaha u dhexeeya. Waxaase jiray boqortooyooyin, quruumo iyo qabiilo isriixa oo midiba meel ay ka taliso. Haddaba boqortooyada Kiristaanka ee Itoobiya waxay go'aan ku gaadhay inay qabsato marinka halbowlaha ah ee Seelac iyadoo markaasi tixgelinaysa istaraatiijiyadeeda dhinaca ganacsiga ku wajahan ee ay u leedahay Seelac Itoobiya. Si buuxda ayaa markaa Kiristaanka Itoobiya ay gacanta ugu dhigeen magaalada Seelac iyadoo taariikhdaasi lagu tilmaamo bilowgii qarniga 14aad amaba 1312 markii ay maraysay. Laakiin 1324 ayaa muslimiintu ay dib u qabsadeen magaalada Seelac, waxaana ay halkaasi ka dhiseen dowlad cusub oo Islaam ah oo la magacbaxday Ifaat. Ifaat waxay ahayd boqortooyo Islaam ah oo xarunteedu ahayd magaalada Seelac. Dhinaca kale, sida ay qorayso taariikhda Itoobiya ee dagaaladii u dhexeeyay Kiristaanka iyo Muslimka Geeska Afrika, 1416 ayaa mar kale Kiristaanku ay soo wareereen dowladdii Islaamka ee Ifaat, waxaana laga qabsaday muslimiinta inta badan dhulkii Itoobiya gudaheeda iyo dhulka Soomaaliland ku yaalay ee ay ka tilmaayeen. Iyada oo dagaalkaasi markaa lagu dilay hogaamiyihii dowladda Islaamka ee Ifaat oo la oran jiray Sultan Sacadaddiin. Sacadaddiin ayaa la sheegay in lagu deldelay magaalada Seelac, balse waxaa lagu aasay gasiiradda Sacadaddiin ee ilaa iminka magaciisii loo yaqaano. Maamulkii iyo magacii boqortooyadii Seelac ee Ifaat ayaa markaa halkaasi ku burburay, waxaana arrintaasi ay xilligaasi guul weyn u noqotay boqorkii Kiristaanka Itoobiya ee xilligaa Seelac qabsaday, isla markaasina dilay Sacadaddiin oo lagu magacaabi jiray Lebna Dengal. Inkasta oo qoraallo kalena ay tilmaamaan in boqorkii Sacadaddiin dilay la oran jiray Emperor Yashiqe, sida taariikhdu qorayso muddo kadib ayaa ehelkii Sacadaddiin oo Yemen markii hore u baxsaday ay dib u soo laabteen, iyagoo markaa kaashanaya Soomaalidii dhulkan deganayd waxay duleedka Seelac ay ka dhiseen dowlad kale oo Islaama. Waxaana la sheegay in halkaa lagu caleebasaaray wiilkiisii curad ee uu dhalay Sacadaddiinkaasi oo loodhan jiray Sabruddiin, sida taariikhdu qorayso. Dad badan oo kale oo ehelkii Sacadaddiin iyo wiilashiisaba ahaa ayaa maamulka Seelac muddo isaga sii dambeeyey. Dowladdaasi cusub ee markaasi la dhisayna waxaa loogu magac daray Adal, halkaasi oo ah halka magaca Awdal uu markii dambe ka yimi. Dowladdii Adal markiiba guulo ayay gaadhay, waxaana dib u qabsadeen Seelac iyo weliba ilaa inta badan ee dhulkii markii hore laga qabsaday ee geeska Afrika guud ahaan ku yaalay. Bilowgii qarniga 16aad waxaa Adal hogaamiye u noqday Axmed Ibraahim Al-Qaasi, oo ay Soomaalidu u taqaanay Axmed Guray, kaasi oo dadka qaar ay ku sheegaan inuu Soomaali ahaa, qaarkoodna ay ku tilmaamaan inuu ka soo jeedo carabtii reer Seelac, walow ay jiraan quruumo kale oo iyaguna sheegta. Axmed Guray waxaa xarun mar kale u noqotay magaalada Seelac, hase ahaatee ee Imaam Axmed Guray, sida ay qorayso taariikhda dagaaladii Muslimka iyo Kiristaanka Itoobiya, waxa uu saldhig weyn uu ka samaystay magaalada Hareer,
halkaasii oo uu kaga sii duulay Itoobiya inteeda kale isagoo ka talaabsaday bariga ilaa koonfurta Itoobiya hase ahaatee markay taariikhdu ahayd 1543kii ayaa Itoobiya waxa qabsaday boqor cusub oo lagu naanaysi jiray ama la oran jiray Galow Wadios kaasi oo dhisay awood ciidankiisa isla markaasina waxa ay iskarabsadeen ciidamo ka soo jeeda Portugiiska isla markaasina u soo gurmaday Itoobiya waxa ay taasi u sahashay in Axmed Guray ay Kristaanku ku dilaan dagaal qaraara oo ka dhacay meesha lagu magacaabo Weyna Dagle oo ku tirsan galbeedka Itoobiya Seela waxay wali sii ahayd xarunta maamulka Islaamka ilaa bilowgii qarniga 19aad waxa Seela soo xukumeeyay maamulo hoos tagi jiray maamulkii dawladda Islaamka ee Cusmaaniinta iyadoo oo ay Seela joogeen rag wakiil u ahaa dawladdaasi sida Maxamed Cali Baasha oo maamulka Seela soo hayay intii u dhaxaysay 1812kii ilaa 1814kii sidoo kale waxa maamulka Seela isaguna soo qabtay Xaaji Cali Sharmarke oo isagu ka soo jeeday dadka reer Soomaaliland isla markaasina haystay Seela intii u dhaxaysay 1814kii ilaa 1815kii waxa kale oo jiray maamulo ka socday Yemen iyo Masar oo guud ahaan hoos iman jiray uun maamulkii Cusmaaniyiinta asaatee markay taariikhdu ahayd 1885kii ayaa Ingiriisku la wareegay Seela iyo dhulkii awdaliya guud ahaan carrigan Soomaaliland taariikhda Seela waxyaabaha laga qoray ma yara dadka caanka ah ee kale ee Seela cilmi waxaa ka mid ahaa Richard Burton iyo nin kale oo la oran jiray Johnston iyagoo ku tilmaamay in ay Seela xilligaasi ahayd magaalo ifaysay dadka kale ee sida mugale wax uga qoray Seela waxaa ka mid ahaa qoraagii caanka ah ee lagu magacaabi jiray Basil Jefferson kaasi oo buuggiisa caanka noqday ee lagu magacaabo The Early History of East and Central Africa wax badan kaga qoray taariikhda guunka ah ee magaalada Seela Mr. Jefferson ayaa buuggiisan dunida caanka ka noqday waxa uu ku xusay in qarnigii 12aad dhulkan imika loo yaqaano Soomaaliland ay ka dhisantay dawlad Islaami ah oo maamul fiican leh kaasi oo ku hodmay isweydaarsiga ganacsiga isla markaasina xaruntiisu ay ahayd buu yidhi magaalada Seela waxaa kale oo qoraagan Jefferson uu tilmaamay in ilaa qarnigii 16aad ay jireen dagaalo xoog leh oo u dhaxeeyay muslimiinta xarintoodu ay ahayd magaalada Seela ee la kala oran jiray amaba hoos kale tagi jiray boqortooyinka Ifat iyo Awdal iyo boqortooyada Kristanka Itoobiya oo uu tilmaamay in kolba qolo la jabin jiray kolba cidda Seela haysataana ay ahayd cidda leh awoodda sare ee geygan geeska Afrika raadadka qadiimiga ah ee ka sii muuqda magaalada Seela waxaa ka mid ah masjidka qiblateynka sidaynu horeba u soo sheegnay waxa kaliya ee iminka ka sii taagan masjidkani waa mid ka mid ah labadiisii qiblo taasi oo noqonaysa qibladii dambe ee dhinaca iminka loo tukado ee u jeeda xagga kacbada hase ahaatee qibladii hore iyadu waa ay baabaday taasi oo u jeeday dhinaca Baytul Qudus waxaa kale oo loo sheegay in qaar ka mid ah dadka hay-adaha ee baara aasaarta qadiimiga ah iyo waliba dad kale ay qodeen siina baabiyeen haraagii u dambeeyey ee qibladii dhinaca galbeedka u sii jeeday Kabtan Kureed waa oday badmaaxa oo da'diisu sida uu noo sheegay ay ku dhowdahay 100 sano waxa uu tilmaamay in muddaha 56 sano laga joogo waqtigaas uu ku beegnay sanadkii 1912kii mar uu safar kaga yimi gobolada Bari isaga oo u sii jeeda Jabuuti uu sii maray magaalada Seela waxana uu noo sheegay in xilliga masjidka iyo labadiisa qibladoodba ay wada dhisnaayeen hanu isaga oo dhisan ayuu makoobi kontan ka almi tahay ku tukutay barka ma ku ma tukan la adigu dhikul ka waanu fasax baan heer ergaba ka soo fasax qaatay sidii sanad jibuuti ma ku soo leh meeshan la xamashaan lagu magash halkan daarahan ma jirin halkan doonyaha ku dig badweyn halkan ay magashana badweyn hayd lagu tukan jiray badda halkan mar jiray badda badda badweyn baa halkan asma weyn badweyn baa doonyaha qori la baa ku xilna jiray halkan kan kastamkiisa xagga kastamka ka aha kastamkii dowladda
بارود أحمد إن مدة أيا أوسيل عشوقي وح أوشيجي إن أنا وسجو سو قارن مسجد كان قبلتين أو وطلسان وحاسه سيف عن أهو أبوري إن لبضة قبلت أي تاجناين وقت قصيان إمي مسكيت كوه أها قبلتين كيه هل كابو أها ككلنا هل كابو أها لينكو هل كابو أها سدابو أجي هل كاي وهل كي أقول ذي هري أنتو للنبيكو أنا ها ها ده ها تقول ذي دين تي هري الرسول كي كهر رئيسي إن هل كي كوي شيء سنة يعني هل كابي مركا هل كا واحد كتيرتا تومبو تومبو لو أنت أم بأفكو لبيا بيها واحد كوش ما يصير هل كابتها هي بيه كوش ما هي إياه أكون بلاها إياه أنا أقول ماشي مدونا إيج إيج بأبهني ما أقول ما أنا إيج وين ماشي بدي أصير أنا بيا هيدا ما حابن كنت كني ما إله حدا كنت كنا يا أكل كورتي سان كنت كني ده إن مركا لولكو سدابوها وبدل مي ده هلا بعدي دونو أستدينا هلا راعو مسكيت كينا هلا ديسو تاي دولدوه تاريخي كل تاني تاريخ ذي هلا راعو كل هالدان صومالي اللين شاقنين النبذ إلهينا اللهي وناكسن ناي مقعينو نقوفق يهي وحوي تاريخ ذي هلا راعو مسكيت كي قبلتين كا هلا ديسو تاريخ ذي هلا صو صارو مقدر سرع قرب لا تجيبا تاريخ هذا مقشعي خابي راتي مور رئيسن بملك ميوك جيل مسوا وادي بوكو يرجع أم بالهاي ما بدو دونا بتاريخ قرب كيما كل المجال السلاح أي كو دوايل كهي وحي كو شيغيان إن إلى كتن كيسن إي أودن بي أي غوب تشوغو هاين صونا غارين لسميال آدو لادر أو فوقيا أو فيعن بل سيمان تمتران محاكو العي مجال دو داري هاي بندرات بي هاي كوبي يلا واتا كيسن دولي تساد برا لبربوري دوغان كو سمينا إنا شعبية شقال وكل شقين جري يا وكادر كيسن مانتنا حبت دارو التاقن إلي قايرو حاج قير ليا التاقن إلي كلمة تاجنا وحي بضو قاسم كبرحنا تاريخ ذا سيلع ده واتها هي ده ونك أرك يا نكاد كواتكلا ولا كبير سال لي جاب لي هي ده تاريخ ذا دين إسلام بابدي تاريخ ذا دي وكادر كيس ده جب فوق بهاي بندرة دار لك حا فوق يدار بعنا كان أكل الوحي ذا وينا فوق أي هذا مقال مو عمر هذا مقال عمر واحد ها هذا أبو عمر المقال مركا فوقيدي حاجة كذا هاي فوقيدي وفوقيدي واحد لقى حاوى حلو كره بدو ماشى تان قاعن كان حمبا حلو كره يلا حتى أنا جوا هكا كان لقى هذي بحلو كره لقى هذي وحلو كره وحلو كره قاعن كاس حلو كره ماركا وحلو كره ماشى كذا عدوك تاني ما لكن قاعن كاس بدو كاس حلو كره ها شان iyo 7 sano oo cimrigiisu yahay maxamuud abaadir inta badan magaalada seylac ayaa ku soo noolaa sheekada noocay ah ayuu hadaba seylac uu ka dhaxlay muxuu se isiga qudhiisu inuu ka sheegi karaa anwar subhan cimrigiisu waa 7 shan iyo 7 inta badan waxaan joogay seylac aan joogay
waxaa la aaminsan yahay in saylac ay ahayd marinkii diinta islaamku ay ka soo gashay somalilan. Waxaa kale oo la rumaysan yahay in saxaabadii rasuulku uu u soo diray boqorkii etoobiya in ay saylac ka soo degeen markii ay noqonayeenna ay halkaasi ka sii dhoofeen. horta halkan saylac waa meel weyn oo soo jireen oo taariikh weyn leh. waa magaalo jirtay muddo ka badan 2000 sannadood. waxaan oran karnaa waa magaalooyinkii ugu weynaa ee waqtigii islaamnimada islaamku way noo soo maray. waxaa ku yaala qibateynkii masaajidkii qibateynka ahaa ee labada qolood lahaa. waa meel xadaarad fugle, waa meel diinta aad, waa meel diinta kasoo degtay. dadka reer saylac waa dad dhaqan fiican oo isku xidhan oo waxaan alayaa rabo anagu reer saylac baan nahay, iyagu ma ahayn qoloqolyo xasmi aqoon. waxaan ummad xadaarad gaadhayo reer saylac la yidhahda ayaa jiri jirtay. marka kulay meeshan taariikhdu waa taariikh fog, qoraalna waa lagu heli karaya insha allahu tacaala. laakiin intii aan boosday, intii aan maqlay, taas insha allah kusoo koobaya. dadka saylac ku soo noolaa waxaa ka mid ahaa yuhuud ama waa israa'iiliyiin, kuwaasi oo iyagu soo gaadhay xilliyo dambe oo xitaa xilligii uu ingiriisku joogay ay qaarkood sii joogeen. waxaa kale oo iyaguna joogay dad caraba. maxay dadkaas u qaban jireen? maxayse ahayd kaalinta ay lahaayeen dadka dhulkan u dhashay ee joogay waqtiyadaasi? waa kan maxamed abadir. yuhuudda laba qaybood waxaa ahayn, qaybina baymisha baxeen, qaybina bahal yaro qararaac ilahay wan jireen firaashida ee xafadaha samayn jireen ul yaro si alwaris oo qararaac xafadaha namaris jireen oo firaashada cabbayn jireen. qaarna waxaa dahablayaal iyo bacmishar bay ahayen. carabtuna iyaguna xoog bay kulahaayeen, bacmishar xoog bay kulahaayeen, iyagu baa diloo keeni jireen wixii soomaaliya ka qaadan jirtay. magaaladani anigu intaan joogay ingiriiskii ilaa kontonkii ilaa kontonkii ayaan rasmi ahaan u degay. waxaa kaloo jirtay duunyaha kolka ay raashinka keenaan, waxaa jiri jirtay tareen baa digaadid ma jirin, tareen yar baa jiro ingiriisku sameeyo halkan ilaa bas kastamka bakhaarkaas weyn ku xidhan iyo ilaa dekedda. waa tareen yar oo aan lahayn makiinad lahayn, waa la rasaynaya jawaanka, waa la rasaynaya, sidaasaa la riixaya. waa bir weyn wixii waa ordaya, waa la dabar daa kulkuu yar jogsa waa la riixaya, sidaasuu bakhaarka lagu soo gelinaya oo laga dejinaya. dhowaan wuu soo gaadhay, wuu soo gaadhay duunyuhu inuudhulkan ooda maahina ilaa kastamka imanayeen, ilaa kastamka iyodaa kusoo xidhanaya waa weyn. madax ka qaadaan wax kale ka qaadaan xaggaana dee baamishar kale kiri keeni jireen. marka waxa weeyaan dee intaasoo boqortiin soo martay, waxay soo martay tukre ay soo martay, waxay soo martay carab ay soo martay masaaliya, waxay soo martay afar ayay soo martay. intaana taariikhda waan ku maqlay, yuhuudna ka sii badan waan ku maqlay. meeshu waxay dee meel iska waxaa magaalada saylac laga helaa qalab iyo walxe hore. waxaa kale oo dhulka burburay mararka qaarkood ee ka soo baxa lacagihii ay qurumihii hore iyo kuwii dhexe ee saylac soo xukumi jiray amaba ku soo noolaa ay isticmaali jireen, sida uu noo sheegay ninkan dhallinyarada ah oo lagu magacaabo Idris oo aanu dhowaan kula kulanay magaalada saylac.
lacagahan dee waan kusoo gaarnay oo roobabku markay di-een unbaan meesha ka helnay waa qurumihii hore 1914kii baa ku jira maxaa 1916kii baa ku jira waa kala kaanu marka maxaad cidda isticmaali jirtay noo sheegi karasaa yaa kala lahaa waa turkigii isbaanish iyo hindiya yaa iyo xabashi waa talaarta xabash marka dhammaantood weyn seelac baa lagu isticmaali jiray waqtiyo waqtiyada ka mid ah haa seelac baa lagu wada isticmaali jiray qaamka sheekh ibraahim seelici ayaa waxa uu ka mid yahay raadadka ay seelac caanka ku tahay ee weli dhisan inkasta oo dhowr jeer dib u habeyn lagu sameeyey waxaa kale oo magaaladu ay lahaan jirtay suuq weyn oo caan ah oo lahaa dhismayaal ku dhisan dhagax qara adag kuwaasi oo iminka wax yar uun ay ka sii taagan yihiin waxyaabaha ka soo jeeda raadadkii hore ee qadiimiga ahaa waxaa ka mid a dekedda magaalada saylac oo inkastoo la dhisay qarnigii 15aad haddana aanay jirin wax horumar ah oo micna leh oo ay ilaa iyo maanta ay samaysay dekeddani waa deked qadiimiya waxaa dhisay taariikh ahaan markaan eegno waxaa la dhisay qarnigii 15aad waqtigaasi oo ay ka telinayeen cusmaaniyiintii iyo cabaasiyiintii iska dambeeyey oo turkiga u badnaa taariikhda berigaa la dhisay halkani waxay ahayd xarunta ganacsiga ee geeska afrika iyadoo oo ku xidhnayd inta badan gobollada hereerge baale ee ethoobiya dekeddani ilaa waqtiga ilaa maalinka maanta hadba shaqadiisa ay usoo yaraataba way baaba'day dhagaxaantana way daateen kabacdi waxay noqotay meesha meel laga guuray waxaa la isticmaali jiray oo la tegi jiray meel barigaas oo badweyne oo laashashun wax laga dajiya bacaadkana la keeno richard berton oo ahaa sahamiye ingiriis ah balse iska soo dhigay sheekh islaam ah oo la baxay cabdalla waxa uu ku sheegay socdaalkii uu ku yimi saylac xilligaasi oo ku begneed qarnigii 18aad in ay ahayd magaalo weyn oo aad u camiran waxaa iyana jirta in magaalada ay ka soo diga rogatay goobo dhowr ah oo aan ka fogeyn halka iminka ay ka dhisan tahay qof kastoo somalilandre saylac taariikhdiisu way ku weyn tahay wayna ku dheer tahay waxaan xasuustaa qoraalaha markaa richard berton waqtiga la yidhi waa qarnigii ahaanaysaaniha waa 18aad baa dadku ku sheegaa inuu yimiday saylac oo dhisan oo maamul leh oo caasimada oo ganacsigeedu markaa geesi leh bari ilaa galbeed u kala goysta kaa sheekha oo iska dhigaya ninka ingiriiska oo saamiye ahaa oo iska dhigayaysaan warka ku hayno sheekh islaama oo lebiska islaamka qaatay oo marna imaam buuba ka noqday la yidhaaho ciyaaraha saylicana meel bay kaga jirtaayo yaa saaxib almudalla tawakal calallah baa loo qaadaa la yidhaha inkastoo sayid cabdalla cali u riixin lakiin waa isaga richard berton buu ahaa markaa qarnigaa laga eego ma dhowadi qarnigii 17-18aad baa la leeyahay saamiyuhu uu saylac yimiday iyadoo magaalo weynoo dhisan oo ganacsigu u kala goosay indiya carabta ilaa herer ethoobiya ah iyo dhuga kalaba horta dee magaalada saylac dhowr magac bay soo martay magaca adal iyada lahayd awdal iyada lahayd laakiin meelahay soo kala taaltaalay magaalo ku hay baa kala duwan buu dadku noo sheega for example mar waxaa la yidhahaa meesha tuqosi cirifkeeda shay mar ahayd magaaladu oo tuqoshi waa markii malaha qarnigaa slif trade ku socon jiray baan umalna ku tuqidi weyen dadka xerada lagu addoonsiga qarnigii 17aad inay jirtayna marka tahay marka magaaladu jirtay adal marka laleeyahay adal bay ahayd oo waagaana way jirtay oo waxaa ay sheegay in dhagax madow meeshan laleeyahay inay magaalada riigiiba calaamadiiba kasii muuqda inay ahaan jirtay magaalada asaartiina way ka muuqataa marka isbabedelada caynkaa bay soo martay macyadu ku kala duwanaayeen laakiin deegaanka hadda aan joognay saylacda ugu dheeray intay jirto intaa war ku haya anigu magaca saylac saylac waa la isweydiiya dad badani saylac halkay kasoo jeedaa buu dadku isweydiiya qaar waxay ku sheegan waa hindi afka hindigu kasoo jeedaa bay dhahe qaarna waxay dhahan carab buu kasoo anuu ka caramaar laakiin hindiga inuu u dhow dahay marka hindida in badan baan hadreyada iskaga dhownahay gaari moodhad barasaab biyo waxaa dhahay waa findi marka dadkii u badnaay ganacsiga markaa faraha ku hayeen hindi bay ahaayeen oo bakistaaniin u badan iyo hindida muslimkaa
iyo adduunka kale oo dhan bay ku dhameen markaa marka hadalladu de hadalka kolba maanta ku soo gara ama in baa ka dhiman ama in baa ku dheer laakiin hindi ka soo jeedaba anigu ku haya waxay seela aan ku ahayd in ay kulmin tirtay ummado kala duwan oo ka soo kala jeeday asal ahaan dalal kala duwan balse ku bahoobay magaca Saylici waxa kale oo jiray ganacsi xoog leh oo seela ka soo degi jiray iyo mid ka dhoofi jiray sida uu noo sheegay maxamed usmaan hereere taariikhda iga horeysay maayne ee iga sheekeeyay mooyaane taan ugu aan joogay degmada oo cid kale lahayn wadaniya oo qolo kastii degantahay carab hindi yuhuud caruus dankali intaasi ba isku dhaqan mid ay ahaayeen dad walaalo oo wax wada cuna oo dhaqankoogu yahay dhaqan isku dhaata oo Saylici aana lahayn cid qayb qaybin dhulkuna wuu dhisnaa taariikhdaas dadku yaban bay u doonan jireen wax yabanna way ka keenan jireen dooyeed ahaan jirta ka yimaada Bombay iyo Mombasa oo ah kuwa ma aragtay qaada xoolaha waxna keena bayaan shirkay hindida ridan jirtay niman hindi leeyahay doojan iyo niman loorin jiray ayaa ridan jiray nimankaasoo ayagu qaabilsanaa xagga bayaan shirka labada dhinacba xaggan iyo xaggaaba qaybta kaluumaysiga haddaan ka sheekeeyo waxaan ku raadaystay carab bay ma jirtay yaman bay ahayd yabantaasi way ka kulumaysan jirtay taariikhda markaas way dheeree taariikhdaas waa taariikh aad qadiim u ah Saylici waa la wada yaqaanaayo taariikhdeedu way dheertahay laakiin inta aragtideyda aan gaadhay ama aan la dhaqmay uun baan ka sheekeyn karaa dhismahan idin muuqda waxaa la dhisay waqtigii turkiga waxaana uu u dhisan yahay qaab ka duwan qaabka dhismayaasha kale ay u dhisan yihiin waxa uu dhismahan ahaan jiray madxaf la sheegay in lagu keydin jiray waxyaabaha taariikhiga ah inkasta oo dad kalena ay noo sheegeen in ay ahayd goob hubka lagu xarin jiray amaba lagu keydin jiray Saylici waxay ahayd marinkii diinta islaamku ay ka soo gashay dalkeena siyaasi awgeed waxaa ku aasan culimo diineed oo tiro badan oo kala duwan sida uu sheegayo Axmed Cabdi Kaahin oo ah wasiirka dib u dejinta ee Soomaaliland waa magaalo qadiimi ah waxaa ku aasan culimada halkaa ku aasan culimo fara badan baa ku aasan hadda waxa la sheegay in nabi ku aasan yahay baa la sheegaa laakiin walaal cadeynteedii waanan helin magaalada Turkiga dhisay waa qadiimi waa magaalo weyn oo qadiimi ah oo waxa weeye wadanka halkii Itoobiyada loogu bixin looga safri jiray halkaa la mar jiray heer halkaa laga gelin jiray to marka berber may jirin Djibouti may jirin meel kale ma jirin halkaas aad ahayd magaalo qadiimi ah waxa weeye waxay leedahay ansaar far badan bay leedahay masaajidkii labada qiblaha jira ayaa ku yaala taarta dheer wada aragteen maxaa ku dhahdaa guriyaha fara badan ee kii boqortooyadii oo iyaduna meesha ku taalla oo waa guriga weyn ee dhinaca laga xiga waxa weeye asaar fara badan ayaa taalla meelaha ay raadadka taariikhiga ka sii muuqdaan kuma koobna magaalada Saylici oo kaliya waxaa sa jira meelo kale oo aan ka fogeyn oo ay ka muuqdaan dhismayaal iyo aasaar qadiimiya taalladani waxay ku taalaa gasiirada lagu magacaabo ceebad oo ilaa 10 kilomitir dhinaca waqooyi ka xigta magaalada Saylici badda dhexdeedana ku taala waxaa dhisay dowladdii Cismaaniinta ee uu Turkigu hoggaamin jiray taalladan oo dhowr boqol oo sano jirtay waxaa loogu talagalay in ay soo eegtaan maraakiibta maraysa badweynta iyada oo dushana uu kaga xidhnaan jiray leed ay maraakiibtu meel fog ka soo arkaan oo ay kana qiyaas qaadan jireen haddaynu sheekada dhinac kale u dhigno magaalada Saylici iyo guud ahaan gobolada Saylici awdal waxay caan ku yihiin ciyaarta dhaqanka siiba ciyaarta Saylicida oo kale haddaba sidee ay ciyaarta Saylicidu ay ku timi
waxa weeye taariikhdeedu dadka dhulka deegan baa sameystay dhalinyaradii markaa deganaa haween iyo rag lahaa ayaa sameystay oo dhaqan u noqotay caadadooduna way ahayd dadkuna u kala gedisnaayo cafari bay lahayd hindi bay lahayd waxbaan kaaga taataaban doonaay waxay lahayd ma garanaysaa xaduushi codku dhowr qaybood buu ahaa qaybta ugu horeysa waxaa loo yidhi muliyo hoysaase hoysaase muliyoysaase hoyahe muliyo hoy rooboy muliyo hoy rooboy muliyoy roobo hoyahe muliyo hoy wayka hoy wayka muliyoy wayka hoyahe markaa gabadhaas waxaa doonayey nin baa doonayey gabadhadii ninkii markaa wuu jawaabaya ya muliyoy rooboy muliyoy saasee sooma ahayn halkuu yidhi ninkii wuxuu leeyahay gabadh buu doonayaa gabadhii buu jawaabaya ya waa kuwan maaragtay u jawaabay wuxuu leeyahay hoy rooboy muliyoy saasee hoyahe muliyo hoysaase hoysaase muliyoysaase hoyahe muliyo hoy rooboy hoy rooboy muliyoy rooboy hoyahe muliyo hoy wayka saasidmaamay wayka muliyoy wayka hoyahe saasi ugu jawaabay diyaar baanay weye waykaadaas maxaa markaa iyadana odhanaysaa jawaabaysaa iyadu waatan isagaa dalbaday soo maaha iyadu waatan demuliyaaba la yidhaha isagu magaceegiibu doontay kowradi hees bay noqotay markaa la iskugu yimid oo lagu ciyaaro oo dhaqana sida aad ka maqlayseen codka maxamed cismaan hiriir waxaa jirtay gabadh astaan u ahayd ciyaaraha saydicida sidoo kalena sumad u ahayd jacaylka iyo ciyaaraha dhaqanka oo la odhan jiray muliyo muliyo sida cilmi boodheri uu caan uga yahay gobollada saaxil togdheer iyo hargeysa ayay iyana caan uga ahayd gobollada seleel iyo awdal haddaba muliyo qof noocee ayay ahayd sidee bayse sheekadeedu ay caan ku noqotay kuna hirgashay muliyo gabar bay ahayd taariikh dheer ku leh ciyaaraha oo ciyaari jirtay waxaa laga soo qaadi jiray lowyacaddo buurta lowyacaddo ee madow oo markaa ingiriisku deganaan jiray ilaa halkan baa lug lagu keeni jiray taariikhda muliyo haddaan kaaga sheekeeyo waxaana loo keeni jiray oo caado u ahaa iyo dhaqan dadka dhulka degan rag iyo dumarba waa la soo gelbin jiray arooska muliyaa la tegi jiray taariikhdeedaa la soo raacayay sida ay ku dhaqmi jirtay ama caadooyinka ay samayn jirtay ayay ka mid ahayd markaa muliya goor may dhulka ku nooleed taariikhdwaxay ku aasan tahay meesha la yidhaha buurta madow lowyacaddo ka sokeyso lowyacaddo meesha agteeda daar waxaa jira buur yaroo lowyacaddo ka sokeyso oo berigii hore ingiriisku deganaan jiray taariikh ahaan oo ahayd halkaasaa lagu aasay halkaasaa la tegi jiray oo laga soo gelbin jiray arooska khadiijo maxamuud xergeeye waa hooyo ilaa 70 sano jirtay waxay ku dhalatay magaalada seelac welina ay ku nooshahay waxaana ay ka mid tahay dadka ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka loo daba fadhiisto maxay inooga sheegi kartaa iyadu sheekada caanka ah ee ciyaaraha seelicidu ay hodanka ku yihiin ama lagu soo halqabsado ee muliyo gabar bay ahayd dee muliyo gabar bay ahayd haa carabeed bay ahayd wakan markaa waxay tihi hadday doonaysa luul iyo doon haa inanta uu luul buu u doonay wuu socday bunbay buu tegey bunbay markuu tegey waa ka dee jiilaalkii dabaylihii soo dhaceen dabaylihii marka badxidhankii baa soo dhacay dee markuu badxidhankii soo dhacay dee waa taweyday waa tale doonyihii ree suur iyo kuwii ree saylac yimid dee doonyaha bumbay mabir baa ku jaban amba waan jeclaa inaan soo dhaqsado jiilaalshaha jidka igu xayiray buu isna ka soo leeyahy shimbiray lalay may duulisaa ina tiyaradii casayd may garab dhigtaa buu leeyahy oo shimbir buu warqad usoo dhiibayaa ya waa ka sheekhyada wax shiraaciya moodayaayey galabtii bay sheekhyada aqaladu carshaan bay ahaan jireen
ما تشري معاي أنا يتشين كذا هم بضني عرشان بلا ديسنتري إن شيخ يدا وحشرة يموت أي محد دويه بمبيه علي لورا سكرت في عفوا إسا عصر كي دويه ده شراء عليه وبهال ده شراء يكون حري ياجا إساينا صوصعد وقت دينتي كل كي ده يمو يدي نكي مو عبيدي ما كل سيا قسانة كي غير ودل بلا قلي تضبع عشاء تمر أصبر إلان دي اللي جو حشيرتي إن تود مودو بيع عشان هي طبنات يا من كده بدي اللي هو يعرف يجي يدقونك كصوب حياتي أرتو واقع أبيه ده دسي مركو دسي واقع عيارته ولا عيار يدي يمدي دي كده كصوب دقي قبل ده الله عياري وقبل ده اللول كودونت يا وقبل ده اللول كودونت اللول كي بحافظ ده ودي دكت عيارتي بكون دعي هلالي وان بيها هلالي وان بيها يا كرومبا وين مغشى هذا الكيسي؟ يا رجل دلهم كصوتي. كسوغي سوغي ها ها كسوغي ويا محات سوغي ويدا. عيني جاي جو ها عيني جاي جو هيا كرومبا. الله كعوي الله ويكن. القالو كله تجي. ما حد عيبك أنت كبار. ويدا عند لا ويدا انتين. قبرك الله كله تجي. يموت ما كان عادي. gabadha muliyo asal ahaan yey u dhalatay halkeysay kasoo jeedi muliyo de nimba waxba ku tilmaamaa haye qaar waxay ku tilmaamaan hindi qaar waxay ku tilmaamaan arab qaar hindi qaar habush laakiin naga waxay ahayd qontayda markay weydiyeen muliyo naga daniyadun baahay qabaayirkan la aqoonay markaa in habeenka ninkaasu dhalinyaradii uu dooray gabadha muliyo la yiraahdo ee uu saa ugu heesay ee uu istilmaamay habeenkaas ugu horeysay miya oo dabada markii dadku ay qaateen oo yar hanbay u qaateen haa iyaga sameeystay dhaqankan iyaga sameeystay waa dhaqan la isku afgaran jiray afgarashada calaamad u ahaa oo la isku afgaran jiray ciyaaraha kale ee seelac laga ciyaaro maxaa kamid ah waatan qadija maxamuud mar kale seeliciga waa waxa weeye waxa la ciyaaraa iyadana waa loo ciyaaraa waxa la ciyaaraa mid neekaysa waa la ciyaaraa tan kale ee maxay idanayeen hooyeyada waa la ciyaaraa hooyey hooyambe waa la ciyaaraa dhaqanka de waa ta ciyaaraan u leen anagu ciyaar waxa leenahay dhaqan oo aan ciyaarno soo maqlamays baaha ayagana ciyaaraan helayar la yiraahdo walwala la yiraahdo ya soo maqlamays tan waa ciyaarna ولولا عيارة هلا يربان عيارة أنا هذا هاي دادو هاي دادو هداقنا هاي دادو وان عيارنا تكلا يدنا وان عنا وان عيارة محدني ورقنا عيارة دم ركنا أي كي دبا يلا دانين سدح لي وان عيارة طول بول عيارة سيلع سيلع وح سيلع يبي أنكو طايرو markan waxa soo dhann aynu hadaba ka nimaadno waxa kale oo jirta sheeko mucjisa taasi oo sheegaysa in magaalada Saylac ay mamnuuc ka yihiin in ay soo galaan qaar ka mid ah xayawaanadka sida eyda iyo dameeraha oo kale maxaa hadaba ka jira xaqiiqada sheekada ah in labadaasi xayawaan ee eyga iyo dameeruhu aanay soo geli karin magaalada Saylac hadday soo galaana ay in yar kadib ay dhimanayaan meeshan horta waxaa lagu sheegaa dee culimo badan xitaa nabiya lagu sheegaa inay ku aasan yihiin أنبياء الله حسنا وشيء إنك أسيء
مركا حقيقة وين تاسي من أي كارك ميسد أي حبيرات يسوق المايو وحقيقة تاسي وحدنا شاكوية ماها وحن الله يقرقنا وين تان جميدي وحقيقة يسوق له مجرته الكاس مر مر صور رعاه وحقيقة هريا تبدأ صغرها ونقنيا ها إلا أنت بحيان تبدأ سجوك بلا يضريس وعلم الله يدي مركا إينا مش ملك رامسي سنة ساسة كرنسا حاجة دميرها ما؟ دميرها عند مره مسوق قلان لكن أوروبا كان هذه واحد أوروبا يمت دميرها مسوق قلان هل كان مدبع نين كوية رامك هل كان حمارين تنري هل كان يا يريد دميرها دمير بسيو سيدي وحول واحد سمعين يا يعني ليبيا كل أمرية دمير كي لبطن عشمي ويتشوكي قلت كوكرا هدنا يا دمير دولد هوس قشاش كي وحمرت يكو قريعين كينا ودنت موقال كاني واسور لغا قاضي مغالا دا سيلع سند كي كوني سديد بقول ايو تدباطن ايو سقال كي وحي وقتغا سكو بيقناد حلقي تركيغو او حكومي تشري كعانتنا وكوها يي سيلع ايو ميلاكا لأو كميدا سومالي لان مركا تصور كان سيفي عنو قبقو تو waxa ku cadaanay sahuro marka ay dhinaca dhismaha waqtigaasi sayid ay ka gaadhay balse maanta dhismayaashan aad arkaysaan ee fuuqeeda ee dhaadheer iyo kuwa badan oo kale oo la mid aha ma jiraan ee dhulka ayay hoos mareen halkani waa qasrigii jeneraalkii Ingiriiska ahaa ee lagu magacaabi jiray General Gordon kaasi oo ka xukumi jiray magaalada Saylac maanta se dhismahaasi waa waxaan jirin muuqaalkan kale waa sawir gamceed farshaxan ah oo muujinaya waqtigii la dhisay dekedda qadiimiga ah ee magaalada Saylac qarnigii 15aad muqaaladan iyo kowa kale oo la mid ah waxa ka mid yihiin muqaalo oo telefishinka qaranka Soomaaliland uu ka helay xarunta kaydka taariikhda qadiimiga ah ee Istanbul ee dalka Turkiga waxa laga warqabaa in magaalada Saylac ay tahay toogudaada weyn guud ahaan magaalooyinka Soomaaliland balse sidaan horeba u soo xusnay inta badan raadidkii taariikhdu waa ay dumeen haddaba ma la badbaadin karaa qadarka yar ee raadadkaasi taariikhda ah ka sii haray horta waxa muuqdoonin ka badbaadina aniga haddaad is sheegto waxa aad tahay qab qabletin baa la sheegay qablada labaad ma jirto ina soo arkay ma yaani way baabaday dawladdu horan ma jirin ba in yar baa ka muuqatay intana bariga aqalka agteeda la dhisay baabaday oo la isku qabtay horta waxa aasaar la ilaaliyo qadiimiga waxa qiimo ku leedahay halkiisa lagu ilaaliyo horta halkiisa lagu ilaaliyo lagu daayo haday dhagax tahay halkiisa uu yaalo lagu ilaaliyo mu qiimo ku leeyahay hadii laga qaado horta qiimo meesha uu ka tago meel kale la geeyo waa maargeysa la geeyo ma boorama la geeyo dhagaxii halkuu qiimo ku lahaa wax ku yahay halka kale hadii laga qiimo ma yaalanayo Saylac taariikh faa'iin bay raaxdan waxay dhismayaasheedu kuwa badnaba oo dabaqay ahaayeen waxba kama jiraan waxay lahayd oo kale sida la sheegay dekedda halkaa inaad soo aragteen bay lahayd dabeecadda aastayadu way aastay waa lagu ilaaliyaa sanad walba dhagaxa jabay ku cidna oo inaad aragtid inta waxa soo gaarsay waa dawladda hoose giftiyada way ka dhistaa dad baa isla kaashana taawta taas baa imi kale jiro laa wax laaya waxan kale wax baabaa la yiri karin aqalka ay Turkiga horta ay ka sameysan Turkiga baa lahaa waxa la yiraahdo dad waxay ku sheegan armiyol waxa meel hub kala dhigo ayuu ha wax suba male wax kala ma waa dhagax si loo diro hadan jeegadana male kaasa horta ilaahintii dadkan isku wahayna wixii oo la jiray qofka bilaanka labada garab socota dhagax meel ka fuqay waa la qaadaayo meel buu sentiba lagu asa ama barkad biyaha ayaa lagu dhistaa qofku si u xaraya u ku dhisaa waa dhibaataas garab socota laga ilaalin karin laakiin qiimaha ay leedahay waxa taariikh uu garanayna de maamulka lama ilaalin karee dadku haduu fahamsan yahay bal wala ilaalin karaa dadku haduu fahamsan yahay qiimaha ay leedahay taariikhdu wala ilaalin karaa laakiin haduu qof kaliya ilaalin si ma ilaalin karaa sanaba
أنا كنت أقول لك أن الضوء هو تاريخ أي فهمان. قيمها إلى أي فهمان. هل كي صلوا إلى عليو؟ وإلى عليو أنا كنت أقول لك أن أنا كنت أجي من أسارة ووضعنا. هل كا أسارة الدير وكحنا نري؟ يقول لك أن الضوء غربت أنا كنت أسارة الدير وكحنا وأنا ما يكادي. يقول لك أن أنا مسكيت بلغت السياي. كتجوغا لنا. سيدي هذا صمت كوأغنا. أنا أقول لك أن الأرض هي التي تدعي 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 أن الأرض هي مجرد السيلع ساسي ترتيد لسماش أغو بدن إيمكا كسي مقدا السيلع واكوي تركيغو أو كتغي هدبا دولد تركيغا أيا وحا إيمكا بلانقا داي إن أي ديب أسو نولين إسو آسار تي قديميكا هيد يدا أولا شايغي إن دا يحتير إياد دبوليس أي كسامين دونتو لسمكاستا أو أي يدو لستي إيا وليبا قوكالي إي تاريخ دا آسار تي قديميكا أما برهادتكا قديميكا موچين أيا islamarkaasina ay qaabkii iyo naqshadii xilligaasi loo dhisay ay u sameyn doonto sida uu sheegayo wasiirka dib u dejinta Soomaaliland Ahmed Cabdi Kahin aniga wasiirka wasiirka madaxtooyada xirsi anagii tagnay Djibouti tokrigii baan la kulanay balanqaadkii uu qaaday in wadada sameeyo dhawaan buu bilaabi doonaa wadada Seelac ilaa halka dabeytana wuxuu ku xigsinaya ama wadada horeysinaya ama aqalada guri walbana wuxuu hayaa naqshadiisi beriga la dhisay ayuu hayaa oo sidii uu dhisnaaba loo dhisay mid walba sidii uu dhisnaa ayaa loo dhisaya marka wixii lagu dhisina waa lagu dhisaya ciidi lagu dhisay baa lagu dhisaya dhagaxii lagu dhisay baa lagu dhisaya waxba laga bedelay waa sidiisi yaa dib loo wada saxinaya aad buu ugu dhaaranayaa tukrigu maadaama uu yahay dhulkii uu maamuli jiray uu madaxda ka ahaan jiray uu dhisay aad buu martay wadadaasna wuu dhisayaa magaaladii dib u dhisayaa dawde waxa naga xusuusa in xogta iyo taariikhaha hore ee barnaamijkan uu xambaarsanaa aanu ka soo xignay buugta iyo qoraalada rasmiga ee dunidu ay ka qortay Seelac sida dadkii soo maray sahamiyashii iyo qorayaashii caanka ee yimi waxana kamida buuga lagu magacaabo Al-Buldani ee uu qoray sahamiyihii caanka ee Ibn Battuta qoraalada Greek-gii hore ee lagu magacaabo The Peripolis of Ercian Sea buuga caanka ah ee la yiraahdo The Early History of East and Central Africa ee uu qoray Basil Davidson xusuusreebkii Richard Burton buuga taariikhda ka hadla dagaalada kristaanka iyo muslimiinta ee bariga Afrika buuga lagu magacaabo East African Rise of Islam buuga kale ee ka sheekaya xiriirkii hore ee Yemeni ay la lahayd Seelac qarniyadii dhexe iyo kuwa kale